kowda August oo ku beegan waqtiga dibadda loo taageey maamulka Puntland Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayo maalintaasii magaalada Bosaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya warantaas la xidhidana waxa Bosaso ka soo diray wariye Faadumo Taxadar Xuska sanad guuradii 17aad oo ahayd markii dibadda loo taageey Puntland ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Bosaaso ee xarunta gobolka Bari mas'uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada ciidamada qaybaha kala duwan shacabka ku nool xaafadaha ayaa dhamaantood isugu soo baxay barxadda weyn ee dawladda hoose kaasi oo ay ku sugnayeen mas'uuliyiinta maamulka ciidamada qalabka sida ayaa gaardi ku maray wadada dheer ee dhex marta magaalada dadka ayaa wajiyadooda laga dheehan karay dareen farxad qaar ka mid ah kumanaanka isugu soo baxay xuska ayaa maanta ka dareen waramay shucuurtooda kuwaas oo isugu jiray mas'uuliyiinta maamulka abwaano iyo qaybaha kala duwan ee shacabka Yuusuf Maxamed Waciis oo ah gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu shacabka gobolka Bari ugu hambalyeeyay xuska sanad guuradii 17aad ee ka soo wareegtay aasaaska Puntland. Maanta waxa weeye 1 August waa maalintii laga dilaalay dowladda mucaaradka Puntland oo reer Puntland ay u tashadeen aawahooda inay dowlad samaystaan, inay isxukumaan, inay ummadda ay ka mid noqdaan, inay system dastuur mucaaradka golaha xukuumadeed golayaasha kala duwan gola xeer dejin intaa ay samaystaan maalintii laga yeelay weeye oo saddexda gole ee garsoorka xeer dejinta iyo xukuumadda mucaaradka laga gelaaray waa maalintii aan ugu horreysay oo aan samaysanay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen iyo golayaasha 17 sano ka hor maantay waxaan halkaa mucaaradka hambalyo uga joojinayaa xukuumadda Puntland oo hogaaminaya mudane cabdiweli maxamed cali gaas iyo ku-xigeenkiisa cabdixakiin cumar cami gudoomiyaha baarlamaanka golayaasha mucaahidiin jira oo saddexda gole shacabweynaha reer Puntland gaar ahaan shacabka gobolka Bari gaar ahaan kan degmada Bosaaso aan hadda ku sugannahay sidii wanaagsanay ee xafladda mucaahida loo soo abaabulay gaar ahaan maamulka degmada Bosaaso oo aan qabo inay xil weyn iska saareen waxaa kaloo ammaan aan la soo koobi karin leh ciidamada qalabka sidaa nooc kasta yihiin kuwaasoo suurtageliyey inay xafladdani sidaa ku qabsoonto sanad walba waxaa si weyn ay shacabka iyo mas-uuliyiinta Puntland maanta oo kale ay xusus iyo damaashaad farxadeed looga dhigaa guud ahaan deegaanada Puntland iyadoona isugu hambalyeeya sanad guurada ka soo wareegtay aasaaskii Puntland Faadumo Taxadar TV Kalsantv, Bosaso.